run ahaantii maanta waxay noo tahay hawl muhiima oo aynu qabanayno mashruuca dibudhiska wadooyinka dalka oo wax weyn u tari doona isku xidhka maamulada iyo dalka guud ahaanba. 24 milyan waa wax yar marka loo eego baahida weyn ee aynu qabno inaan dalkeenna isku xidhno, laakiin waa bilow aada u fiican oo aan qabno in ay ku soo dhiiradaan wadamada kale ee caalamka ee aan saaxiibada nahay inagala shaqeeyaan. Waa bilow wanaagsan oon ugu hambalyeynayno midowga Yurub taageerada joogtada ah ee ay mar walba inala garab taagan yihiin iyo wada shaqaynta fiican oo inaga dhexaysa. Annagana haddaan nahay dowladda federaalka, waxaan u taagannahay in aanu banyaal iyo isla xisaabtan wax kasta oo aanu qabanaynaaba ay ahaadaan.